إسفهان درويين أيا كدح تاغن غرادة دا باريغا صول يسيد أوكالي هاي دها عالمي غاه يدونا يين عاويمان داتكي كوبارك عاي غالالاساها مغالا دالاسعانو وحانا أي كوكالا بودين قدوبو داور آها أو غرادة دا باريغا صول يدونا يين إن لوسامي يوها سيياشا بيش عالم كاان سورتا غالكاهين sidoo kale hay'adaha caalamiga ah ayaa taakulada kale caawimada waxa ay soo mariyeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland halkaas oo ay tahay in laga raro si loo gaarsiiyo dadkii u baahnaa ee ku barakacay magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolkaasi warbixinteenana waxaan ku falaqeynaynaa qodobada ay doonayeen wax garadka bariga Sool hase yeeshee beesha caalamku ay ka diiday oo u suurtageli way garaad jaamac garaad Cali oo kaashan ayaa garaad Muqtar oo ah ninka u qaabilsan la hadalka beesha caalamka ayaa waxa uu doonayay in wax kasto lagu caawimo dadka deegaankaasi la soo mariyo iyaga si ay uga qayb qaataan xiisada iyo qalalaasaha halkaas ka taagan ciidanka ay halkaas ku hayaan nasaad uga dhigan sidoo kale waxa ay u haysteen in hay'adaha caalamiga ah ay bixinayaan lacag cadaan ah taasi oo iyaga u ajaanis dahab iyo ay ku sii wadi karaan hawshooda waxana ay marar badan ku soo celceliyeen gudida 33 ka ah oo uu sameystay garaad jaamac garaad Cali iyo sidoo kale xulufadiisu in aan meel kale wax la soo marin karin oo ay hay'adaha caalamiga ah si toos ah u caawimaan dadka ku nool bariga Sool ee ku barakacay qalalaasihii iyo xiisadii muddooyinkii ugu dambeeyay halka ka aloosnay waxa si cad shuruucdooda uga hor imanaysa qorshaha ay doonayeen garaadadu inay la qabtaan hay'adaha caalamiga ah oo ah inay ka qayb qaataan xiisada magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool halkaasii oo ay ku soo ururiyeen ciidamo fara badan kuwaasi oo aanay saad iyo sahay toona waqtigan haadirka ah u hayn waxana ay doonayeen qorshahoodu ahaa laba shimbirood inay dhagax ku wada dilaan wadan koobaad ay tahay sanadii iyo saadkii ciidanka inay ka helaan hay'adaha caalamiga ah si ay qorshahooda u sii wataan iyo qodobka labaad oo ah inay magaalada Hargeysa ka maarmaan oo aanay waxba u soo marin hay'adaha caalamiga ah ee ay iyaga gacanta uga dhiibeen hase yeeshee labadii ujeedo midna may suurta gelin sanadii iyo sida oo kale agabkii loogu talagalay in dadka lagu caawimana waxa la soo mariyay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland markii ay hay'adu warkooda u cadeeyeen ee sheegeen in ay lacag cadaan ah bixinay dadka barakacay ee baahan caawimayaan garaad jaamac garaad Ismaaciil ayaa arintaasii u guuxay waxana uu sheegay inay muhiim tahay in dadka la caawimo oo ay u ogolaadaan caawimada hase yeeshee garaad jaamac garaad Cali ayaa arintaasi ganafka ku dhuftay waxana uu sheegay hay'aduhu maadaama ay Hargeysa wax soo marinayaan in aanay iman karin bariga Sool tanina waxay si caddaaha uga rogtay garaadada bariga Sool inaanay u danaynayn dadka deegaankooda hase yeeshee ay leeyihiin dana gaara qorshihii ay lahaayeen iyo ujeedkii ay doonayeenna ugu dambeyntii waxa uu noqday mid u suurtageli waayey wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed